Soomaaliland ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay arrinka burcad badeed ee badda cas ka soo cusboonaatay taasoo ay sheegtay inay ka iman karto saameyn dhaqaale. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa lagu sheegay in Soomaaliland ay isku kaayso xiisadda amniga ka soo cusboonaatay Mareykanka koonfureed ee badda cas iyo gacanka cadmeed iyadoo inta ku dartay saameynta dhaqaale iyo bulsho ee ka iman karta dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ee ku soo kordhaya badda cas. iyo suurtagalnimada ah inay kor u kacaan qiimaha badeecadaha iyo caymiska maraakiibta gobolka. War saxaafadeedka Soomaaliland ayaa lagu sheegay baahida degdega ah ee loo qabo tallaabo iskaashi oo wax laga qabanayo khatartan sii kordhaysa. Soomaaliland ayaa carabka ku adkaysay inay ka go'an tahay inay xoojiso badqabka iyo amniga badaheeda iyo ilaalinta xeebta 850 kilomitir oo iyadoo ay mas-uuliyaddeedu leedahay, iyadoo ilaalinaysa mabaadi'da iyo shuruucda caalamiga ah. War saxaafadeedkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo 28-kii Noveembar dowladda Mareykanka faahfaahin ka bixisay weerar lagu qaaday 26-kii Noveembar markab ganacsi oo mararay gacanka cadmeed, kaasoo uu Mareykanku sheegay in rag iyo af duubi rabay ay ahaayeen burcadbadeed Soomaali ah.